palwe bale hikmata kutabawano turuf tu habay diktaye diktaga ka diktaga wuxun kabaru lahdada ku muqatiyo kudabaano turuftu waxbay dhigtay dibtaaga dibtaaga wuxuun ka baro dhammaysan noqon waa dadku ruuxii kugu dhaadanaya dhexdiina waxay imaan qaliil dhammaysan noqon waa dadku ruuxii kugu dhaadanaya dhexdiina waxay imaan qaliil gudaha uga tagine qalbiga adigoo ku dharshay samaha weliga ku dhaado dhalle hada ruux ku jecel dhegdumay ana kugu tee dhiga ha dhiga ha ku dayin xuma qalbiga adigoo ku dharshay samaha weliga ku dhaado dhalle hada ruux ku jecel dhegdumay ana kugu tee dhiga ha dhiga ha ku dayin xuma rajada imankaga bogso ankaga ku dhiirigeli wixii dhiman yeelkadi rajada imankaga bogso ankaga ku dhiirigeli wixii dhumay ilkadi radiyo rob lama sime adoon dhalanteedu bogin xaqiiq una waa dhabtee ahow ay ilsiga qof neceeb radiyo rob lama sime adoon dhalanteedu bogin xaqiiq una waa dhabtee ahow ay ilsiga qof neceeb dadnimo qalbiga adigoo ku dharshay samaha weliga ku dhaado dhalle hada ruux ku jecel
humay ana kogo te diga ha diga akudein huma. Dhaqanka waan iyo dadnimo qalbiga adigo ku dhereshay samaha waliga ku dhaado dhalle ana ruux ku jecel dhaqmay ana kogo